waxaan ka soo saareen qodobadan ugu horeyn mudanayaashu waxay tacsii tiraya lagu dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaranka ee ka dhacay magaalada Lascaanood iyagoo ka tiraya sanoo ka xun waxaan leeyahay wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto wixii dhaawacana ilaahay ha shafiyo ilaahay ha bogsiyo sidoo kale guluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaq nabadda inay joojiyo xabad joojin la sameeyo xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba garaadada iyo salaadiinta ciidamada la kala durkiyo qadiyadan runtii waa qadiyada aan isleenahay waxa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye aan soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaala oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqeyn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa loo badbaadin lahaa dhiigga arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa haleenka magacaabi doona insha allah ee ka kooban ilaa 11 xubnood ugu dambeyn goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aad uga xun yahay mudane ka mid ah mudayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii aragtidii mudanayaasha inuu dabada u baxay awooddii golaha gacanta ku qaatay oo halkaa ka hadlay yuuna xisha waxba lagama wado aad baa naga xunahay ganaax baanu ka soo saaray kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha allah bilbilaahi kariim mudane maxamed abiib yuusuf oo awooddii golaha qaatay halkaa ka hadlay aad baa naga xunahay aad baa u mahadsan tihiin goluhu waa jawaabta suurigaaba gudanaya wuxuu ka qaban karo xalka guud la diyaar buu yahay waan ka shaqeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed